haddii dawladdu ay rabto in gobolkan khalkhal ay ka abuurtana marna ka abuur karmayso waxaan leenahay gudoomiye ciidankaaga celi cidda dambe ee mudaharaadka nabadgelyada sanmiga wadana yaan la xabadeen gobolko nasiimo gobolkani maxaan ku raadayaa in loo yimaado maaha waa in laga shaqeeyo gobolka horumarkiisana laga shaqeeyo maamulka gobolkuna wixii dhibaato yimaadana uu diyaar galoobo xaliyo isaga laga rabaa gudoomiyaha gobolka ayaa arinta mas'uuliyadeeda iska leh isagayna mas'uuliyadaasi saaran tahay dadkii gudoomiyaha oo ahaa inuu nooca u hadlana run ahaantii waa arrin ku dhacday gobolkan leeyahay waxa kale oo ka sii dareen kolkii dhalinyartu gadooday in dhashi ka dabada loo qabto ayaa xaalad waxaa laagsan nasiib darro ah in heegadii laftigeegii kulmiye ay dhex qaateen oo dadkii waxba karato ku tilmaameen gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani cabdirashiid cabdi jaamac oo ay weheliyaan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani ee gobolka awda roble muuse xoosh iyo gudoomiye ku-xigeenka xisbigaas ee gobolka awda jineen mustafa cumar cigey oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada boorama ayaa wax shirkooda si jaraa'id ay kaga hadleen mudaharaadkii rabshadaha watay ee maalintii shalay ka dhacay magaalada boorama maanta halkan waxaan u fadhinaa anaga iyo hoggaankii xisbiga wadani ee gobolka awda gudoomiyihii iyo gudoomiye ku-xigeenkii baa fadhiyaan dhacdadii shalay ka dhacday magaalada buurama sidaan la socno waxaa jiray maalmahanba magaalada buurama ka jiray iyo gobolka awdalba dil fool xun oo ka dhacay magaalada loo yacdo dilkaasoo ahaa taliye ku-xigeenkii loo yacdo ee xeebaha amba waxa ciidanka badda ilaa iminka taliyihii la dilay ee lagu dilay magaalada loo yacdo waxa uu ku jiraa talaagada dhakhtarka magaalada buurama lamana aasin waynu ognahay in xildhibaano golaha wakiilada ka tirsan oo ehel u ahaa taliyaha dhinta ay ka hadleen iyagoo sheegay in dowladdu ay dhayalsatay xalinta mushkiladaas ka taagneyd magaalada buurama iyo gobolka awda maalmahanba walaalayaal dadkii mudaharaadeen arkayna shalay waxay ahaayeen dad ka gadooday cadaalad darrada iyo waxa weyn nidaam xumada ay maamulka gobolka awdal iyo xukuumadduba ay ku wado dilkaas taliyihii loo yacdo lagu dilay dad ka gadoodsan baa shalay ku mudaharaaday magaalada buurama dadkaasi waxay raadinayeen cadaalad iyagoo u raadinaya taliyahoogii oo ilaa iminka ku jira talaagad waxway ku jira iyagoo u raadinaya cadaalad maamulka gobolku shalay uu hadlay waxa uu ku tilmaamay dadkaasi inay yihiin wax magarato haween iyo caruur ayuu ku tilmaamay waxaan leenahay gudoomiye dadkani iyagaa nabadgelyada kaa jecel iyagaa 30 sannaba buurama nabadgelyadu ilaashan jiray dowladna nabadgelyada ma ilaaliso dadku iyagaa shacabka buurama iyo gobolka awdal iyagaa ilaashada nabadgelyadooda haddii dawladdu ay rabto in gobolkan khalkhal ay ka abuurtana marna ka abuur karmayso waxaan leenahay gudoomiye ciidankaaga celi cidda dambe ee mudaharaadka nabadgelyada sanmiga wadana yaan la xabadeyn waxaan ka xunnahay meheradihii shalay toole dhibaatadu ku dhacday waxaan leenahay raalli noqda shacabkiinoo gadoodoon bay ahaayeen cid gaarana lama bartilmaameysanayn dad mudaharaadiyo intaasoo saacood taagnaa oo rasaas lagu riday oo dad laga dhaawacay oo 9 qof laga dhaawacay oo waynu garan karnaa waxa weyn xaaladda ay ku sugnaanayaan marka waxaan leenahay dhalinyarta mudaharaadaysana ee magaalada joogtana walaalayaal markaad mudaharaadaysaan si sharaf badan oo qurux badan mudaharaad laakiin marna yaanay dhicin in ganacsigiina iyo dadkiina dhibaataysaan middaas labaad waxaan halkan jecelahay inaan uga duceeyo dadka dhaawaca inuu ilaahay caafiyo waxa weyaan ilaahay inuu boogaydhayo wiilka dhaawaciisu aadka u liito qurbajoogtan mar walba la eedeynayaana iyaga uga lex jeclo badan maamulka gobolka dhismaha magaalada buurama iyo gobolka qurbajoogtu iyagaa dalkan noo dhisay wadooyinka qurux badanle buurama laga dhiso waxaa lacagta ugu badan bixiya dadka gobolkan awda baa dadkaasi dee meel looma shaqo tagaan shaqooyin fara badan oo dalkan iyo warshidana gobolkan ma leh qurbajoog ku tiibsanyi waxaan leenahay qurbajoogta yaan la siyaasiyeen yaan waxa weyaan yaan la xumeen waxqabadka ay sameynayaan yaan xumaan iyo wax aanay qaban waxa weyaan marka koowaad waxaan shacabweynaha somaliland halkan ka salaamayaa marka labaadna waxaan taxsi iyo waxa weeyaan ducaba u dirayaa dadkii shalay mudaharaadkii salmiga ahaa laakiin xabadda ay kala hor yimaadeen ciidanku ay waxa weeyaan uga jawaabeen magaalada boorama ka dhacay ku dhaawacmay waxaa leenahay ilaahay ha u booga dhabay intii dhaawacantay muxuunkana ilaahay u naxariisto cadaalad ha helaan leenahay waxaa laagsan nasiib darro ah in heegadii laftigeegii kulmiye ay dhex qaateen oo dadkii waxba karato ku tilmaan waxa kaloo tahay iyadna ka sii daran in maamulkii gobolku uu sheegay in waxa weeyaan tamar halkii ay dhigtay baa in ganacsatada ay isdifaacaan oo uu yidhi waxa weeyaan
marka la nira garab imanayo wax weeyaan wax la gubay iyo dadka mutaharaada inuu iska kaxeeyo way kan xasustadu ma oga iyaga marka hore u ogaa inuu soo sheegan baa hadii saasi doonayaan ta kale ee wax weeyaan idna cajaaibta leh ee wax weeyaan maanta shacabka shalay gadooday ee kacay ilaa tan xaaladiisu taagan tahay ka xisbi ahaan aan xukuumada leen wax weey hadii madaxweynihii doorashadii ay xaq u lahaayeen cadaaladda hay'ada ururada u daha saaray haddana cadaaladii in doorasho madaxweyne dalka ka dhacda u daha saaray in marxuumka wax weeyaan saddex xarig leh khadar habeeb oo gacan ka xaq darin dishay qaraan la tahay in maanta yidna cadaaladeedii daha la saaray wax weeyaan waa nasiib darrada maanta iyo dadka wixii kiciyay ay ka mid tahay baan leenahay halkana waxay u baahan tahay cadaalad laakiin dad laga cadhisiyo waa baahna laascaanoodna garaad loo dagaalamo waa baahnaayna waxay u baahnaayd garaad bay u baahnaayd marka waxaan leenahay xukuumadda dadku rajay ku nool yihiin maadaama rajo doorasho iyo wax kastaba ay dib u dhaceen in wax weeyaan shacabkaasi mar dambe aan laga cadhaysiinin ana waxaan saareynaa wax weeyaan arrintaasi shalay halkaasi ka dhacday cadaaladda daahday soomaali waxay tiraahdaa cadaalad haddii daahda ama raagto cadaalad darro cadaalad darradaasaa keentay berina way keeni doontaa haddii arrintaasi laga jawaabi waayo odayaal mar kastaba laga hadlayay xalkeen mayse laakiin in sideedii loo fuliyo si kore cawlad loo fuliyay baan iyo dadku codsanayaan taasaana wax weeye dadku la daran yihiin mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku garab taaganahay in cadaalad la helo taasaana soo xalinaysa arrinta ka jirta gobolka dhib kale kama jirto howl kalena kama jirto taasi ayaan markaasi waxa weeyaan xukuumaddana ku boorinaynaa in cadaalad maxkamadda labaad ee shalay daahday sidaad sheegteen in ay timaado laakiin cadaaladdii la fuliyay runtii hawshan maalmaanba mudaharaada iska jiray waxay ka kacayba ahayd dilkii taliya ku-xigeenkii looyi caddo ee ciidamada badda ee khadar xabiib oo muddo dhowr maalmoodba ku jira dhakhtarka guud ee meydkiisa uu yaallo magaalada bowrama tallaagadana ku jiro run ahaantii magaalo uu dhex yaallo meyd dee wax kastaba waa laga filan karaa oo ehelkii iyo dadkiisii iyo dareenka guud ee gobolkaba run ahaantii arrintaasi arrin gilgisho bay noqotay gobolka guud ahaan waxaanad garan karaysaa sabab alla sabab loo dilay weli xukuumaddu inooma sheegin qaabkii loo dilayna runaanta wuxuu qaab foolxun oo mugdi badani ku jiro dilku wuu dhacaa waa run qof waliba saacaddiisu wuu socdaa habase haatee gacanku dhiglihiina waa la qabtay oo waa la hayaa waa runtaasi maxkamaddii darajada kubadna way saartay laakiin qaabka loo dilay laftiisa weli askar somalilan taliyihiisa dilaya inaguma cusbo waxaan u arkaa inay siyaasad xumada xukuumadda talada haysa qayb ka tahay in la baadho oo la ogaado taliyaasha waxaa loo leynayaana waa arrin ina sugaysa oo qaranka u taalla oo insha allah taala ku maxaan ku dhahay xilka imika ay hadday kari waayeen la ogaan doono markaan kasoo koobo taliyahaas qaabka loo dilay mugdi badan baa ku jira dadku taas ayay aada uga dareensanaayeen laakiin si meydii magaalo u yaallo si kadisabay arrintani shalay mar keliya u qaraxday oo u dhacday dad cadhaysan baa run ahaantii dhallinyar gadoodsan ayaa maxaan ku dhahday mudaharaad rabshada wata dhigay waana run ahaantii dhallinyartii gobolka awdal weeyaan kuwa meel kale ka yimidi maaha guddoomiyuhuna waan ka xumay aad baan inugu xunnahay in maxaan ku dhahday uu ku sheego dad wax magaratiya oo waxay u dhigmaysaa taasi inay dadka gobolka awdal yihiin dad wax magaratiya run ahaantii maamulkeenna gobolka iyo guddoomiyaha gobolku ayaa arrintaa mas-uuliyaddeeda iska leh isagayna mas-uuliyaddaasi saaran tahay dadkii guddoomiyaha u ahaa inuu nuuca u hadlana run ahaantii waa arrin ku dhacday gobolkan leehay marka koowaad waxaan tacsiyadeynayaa marxuumka dhintay meydkiisu inoo yaallo ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyaan leenahay cadaaladna ha helo ayaan ku baaqaynaa sidaa maxkamadda koowaad au qirtay ee loogu xukumay tii labaadna dee magaalo meyd dhex yaallo weyaan magaaladani in iyadna maxaan ku dhahday ay si deg dega marka waa siyaasad xumada iyo talo xumada xukuumaddun ilaa iminka inay maxkamaddii labaad ay maxaan ku dhahday ay la dedejin waayo waxaana ku baaqaynaa in sidaa u dhaqsaha badan sidaa ugu dhaqsaha badan taliyahaasi ee meydka magaalada luya lala aaso oo lala aaso oo xaqiisa la mariyo oo cadaalad uu helo baan ku baaqaynaa qodobka labaadna waxaan ka tacsiyadeynayaa dhallinyartii odayaashii run ahaantii dhallinyarna iyo odayaal cuqaalaa ku jira dhaawici shalay dad badan oo tiro badan oo cuqaale ku jirtaa dhaawacmay dhallinyar baa dhaawacantay dad dhexdhexaadaa dhaawacmay dadka oo dhaawacyadoodu qaar ay liitaan waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu booqo dhayo
إنه إلهي عافي ما دك دقسيه دت كودينا وحلينا هاي دبعتها دار دعدي ووو دبعتهم محن كده داي النجوم دار دعدي هذه أتبع نجوحنا هاي إن محن كده داي مجالدين أي سد أول شرشلي وأنا طلع حماي حكومة دك ينتمي أنا مسنا هاي وحكى لو قصي درن كل كده نيرت جدودي إن دشي كده بعض الله قبته أي حاران وحن الله يفوار كينو توس وار كينو محن كده داي أركينو شاشدا كأركيني إذا جوارد قريو سارن تاي وسوق برتمي هيس مساجد كهربو هرتي سيو سنتر كي مجال إيري دوها كمرد وقمر يسوع جاري قد دبو بحي ورديو رونها أنتينا صدق دعوة عمل قاركودي شيء يعني عم محاك ولا يعني أضيع شو كلا خد عي إنه قرية هو وين أي أنت يكو صار دعين ميل يعني دنا أو سوق جاري في دبي نو شيء يعني ومسؤولية دره يعني لأن هاي إن محاك ولا داي تكنيك اللي هذيك سدو لأن يرتق دوت سن إلا ماري هاي دتك واحد دولي اللوجي هاي مسؤول اللوجي وحويان مركي واحد عاني مركي دعين بين لا معمولة هذي اللي قلت ترجع لهون إن لقون نستق قبل كاني دساس النقل ميس قبل كو نسيمهم قبل كاني محان كده ده إن لوي ما دم معها وإن لقش قيو قبل كهرو مركي سنة لقش قيو معمول كقبل كنا واحد دبتي ما دنا ودي أرجلوه بحليو سجع لقى ربع حبنا ما كتع سيدنا يا إن كان عصدة استفاع على ده ها عشرة لوق قاده كان عصدة دي استفاع على رنيو وحن كتع سيدنا يا إن أي قبطي ومسؤولية ده إن المعمول قريه ولا ونجي أو عيدا ماذا قعدت لقى قبطونا تجنيك وهذا لن يرتك عين إن سكر اللي حلي أو سن بتجليه أرتها زي كده ما تي هيد إلى إنه حقو برينا وحش على دعي إنه نقصو عرين أو نقصو نقل مقالة بورمي مقالة كلابة يجودهان إن سو ما لامبا وحنا الله هاي لن يرتك يودتك محن قريه جدود سن ولا ريال وحن سجينا إن عدالة مريو تريها للدلي وعدالة هلا إنست جنو إن النفط نحكم إنه إن نن محاكو ده كل بق ده ربودين إن محرم كي ما دام وما يتكي هلا إن عدالة أو هلا أن سجنو ونن مجالة دين نسك جوين نوعا أنا رق ما إن ربش ده وطنا إن مجالة اللي قد ده يو الله ترى نوان وكنت دريا